guriga hadaa mar soo gashay ma laga yaabo in aan ka guuro guriga hooyadee. Waxa ii fudud oo dhahay in aan kala tagno, waxa waa nin kasta booya jidkiisa raacdo, laakiin hooyadeeda naag daraadeed ugu guuro ma laga yaabo. ساس مركو اي نهاية هذي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسكسوا نقدو انا وناكسن احبابي وولاشي نسلو عرب او اذن كلو صلاة فيديو كلو عصب. بليت هذات امركو اوه راسي جنر كين اداوني سمسكا صهر بحو حكا عود سنة انا نو سارتيد لايك تا سبسكرايب كشير كومنتيك ادي اذا كاقم هاد علينا. ما تسيدا عنوانك اكسو اركتين وحكا كصاب سنتا فيديو يعني قبر نسوي ديستي لطالين. إن شاء الله بحاول أنا وح فكر كي إيه أقول تلا إذا كانوا حنيجر جينا وح فكر كين إيه إن قبت كومنت جا أقول صوت لي دونتين هذا المهم أباي وحده هذاي أفر عرورة الله I think أفر عرورة هذا جعل هاي الله هاي أنا زوج كي جنوا حا إسقبنا مدلة بيت وان سنة مدلة بيت وان سنة عدد إسقبا يعني مد يرمها فمشاكل فاميلي كسو كردي سيدي ابايا نو شيكتي وحيدا هذي قونية دقنيد ودنك اوكي سوري ودنك مكون نولين سيدي نو شيكتي وحيدا هذي ودنك بنانكيسا كون نولاي مري بينا شيك ماشي كون نولاد لك انوي اي شيكتي سو وحيدا هذي حمرا صوماليا اصول لاباني صومالي مركا اصول لاباني guriga wiilka ee leeyihiin oo si gaar ah u leeyihiin oo guriga hooyadiisa ah abis mar hore dhahday gurigaas leey laba qol gees liiga siiyay ko hal qol liiga siiyay dhahday kaasan digay ani caruurteedo ayaan waa ku silacnaa dhahday kidib shaakil asmeeyay buuq aan dhahay qol kale in liigu daraa rabaa aan liigu daree dhahday qolki kale soo alxamdulillaah dhahday laba qol sida ku degnay dhahday qol jiif qol fadhiya ka dhigtay guriga markuu waxa dhahday laba wiila joogo wiilki iqabo iyo wiil kale qabta maamada inta kale laakiin gabdho waaye afar gabdhood oo saaxiibkeega dhalata guriga igulu nool aniga waxa dhahday gabar curud ii ah oo 12 jir ah soo waxay dhahday maamadii ani iida waa isfahmi weynay waa isku rafaadnay dhahday buuqeen woo batay wax badan waa ka xishooda waa isdhahay dhahday waalid waayay laakiin way iga badbadis way iga daba keekeentay waxay noqotay dhahday markaa saaxiibkayga la hadla waxaa ku dhahday sami anfaceso please waxaa isku daydaa in la hadashid hooyadaada mise inaan guriga naga guurisid soo dhawaa way ugu dhahday guriga hadaa mar soo gashay ma laga yaabo in aan ka guuro guriga hooyadee waxa ii fudud oo dhahay in aan kala tagno waxa waa nin kasta booya jidkiisa raacdo laakiin inaan guriga hooyadee ka guuro hooyadeeda naag daraadeed ugu guuro ma laga yaabo saas marko ay dhahday waa baxay dhahday guriga waa ka carooday guriga faamilkeega aaday kidib hooyadey aabe waxay u dhahday saam anfaceso waxa sameysa guriga ku laabo ilmaaniga dhaxeeyo isku day hooyadiisa waa hooyadaada inaa u dulqaad gabadha faamilkeeda faamil aad u fiican aad u wanaagsan waaye gabadhooda adiga sidee ku deji karaan xaaladeed inay kusoo dejiyeen ay u soo celiyeen xaafada wiilka xaafada wiilka markay u soo celiyeen waxay dhahday marba gabar ay koreysa marba gabar ay haysato martan yar ay qabsanaysaa afarti gabdhin waxay dhahday mid la qabo ma jirto guriga fadhigaan waa soo dayo yani taagtay waxa dhahda markaa gabdhihii marba mid ay koreysa martan yara isaarna dhahda martan kala isaar martan kale marba mid meela u bufagtay dhahda aba la ahay adi khulaasta mowduuca sameeyay buu dhahdaya cagta meesha dhiga ba ii dabra ayaan oo dhan meel aan isgeeyo ilaahay abuurtaa waaye de waxaan dhahday jikadii markaa halkii jikada isla maamulaaya dhahday jikadii de markaa soo galay dhahday alaabta gabadha calaysiin dhahda waxa rabaa 9 bilood uuraana leeyahay dhahda ur aan leeyahay markaan waxay dhahsan kaalay raaraacana dee maamada markuu waxay dhahday guriga hortiisa waxay ku qabtaa dukaan ilaah minii sama darnaadee gabadhii waxay dhahday maamadii oo tagay waxaan dhahday gabadhaadi heblo meel aan ka joogsadaan la ahyaa bal maamo iga qabso ee waxay dhahday soo dhawaaw gabadha heblo aad sheegoosid gabar ka wanaagsan ka dulqaad badan ka xushmad badan ma jirtee dee naaga waxaa tahay adiga oo sankan al raaco noose bal cagadhigo yaa cagadhigo gabadheeda afka ma kulugu soo gelinay waa yaabee dhahday waxaan sameeyaa kasi waaye dhahday saaxiibkayga u taganiyo hoo naa walaalahaaga meel aan ka joogo aan la ahay ee adiga guriga ma raabi iga guuro war wuxuu dhaa mowducas mar hore aan ka wada hadalnay adigana labadeeda jid waa kuu kala sheeg walaale kanaa igulu noolaane mise ani adiga waa kala dareeri karnaale meel waa kale waa yacni qof kasta jidkiisa loo raaci karaa
سو مركو ساس إلا إلا دانا موضوعي دي أنيو رحيد آدي فميل إسكا دانيا ران كسو جيدا أو هادا هادا دخو قلوغا نان كتاقا فميل كيغ إنا دول سار مي نقوني عيال واواتا موضوع بحيدا دو حيريس موضوع حقوق نقضي وين حاسل إلا دابل والالي هادان أورسي ليض هاي أفر قبدود نو ديد دول قادي يلا قلوغا نب دهو وحاسا ما يالي دا هادا مركا قبدي دا أو عرود لو يتمن جرت إيه هول أد فربنا كقبطانة ده أنا قبل يوم حدا هذي دكتي إيه دم يسي قرآن دم السوري نختيني كجرت ده هذي وحان ده هذا الصاحب سودوا وحان ربع قبل ده إني إسكول ليجيو مرك هاي ذي سو حدا ده هذي قبل ده أنا هاد مرة بني إسكول ليجيو أنا ويس إيش بتاع يا إلا أو يعني قبل ده قبل أو وحير رون كنخناسو يا مركز الإسكول ليجينا هذا أنا أباهن ninki waxa aad aanu habeenki ku soo tashanayo ninki wax ku soo akhriyay dad ku soo tashanayo dad gabadheen iskuul geysaneeno maalinta subaxay hooyadiisa warkaas dad ku soo raad waa iimaad gabadheeda iskuul hadii malgeena hooyadeeda weesada shube warka waa kaas ay eedade markuu xiraa waxaan sabayaan kasee la ahay een gabdhihiin waxay dhahay ugu taagan yihiin hooyadu weeba kasee darantay dhaaday marmar xataa wax isku dayday aad saaxibkayga gabdh kala bo ino ushuka meso gadaashay waay ku dhahay dhaade horteeda indheego cad ma aragtay oo shanta eraade waxa isku dayay in oo maxala dhaha ee gabadha kala ushuka meso horta in gabadha waxyaab badan ay sheegtay bis waxyaaba ugu muhiimsanay aanay ahaanteed neeyo soo kokobay hot soo dhawaa waa dhahay ee horta markii waxa dhahay sorry hadalka wadiikal ilaawe waxa dhahay markoo ay dhahay hooyadii weeso u shubay iyo hooyadii caawinay saaxib soo dhawaa aanay dhahay weeso ni shubaysan ma jirto gabadheedan hoolnii qabanays ma laha gabadhii waxa lahayd dhahay daarada inay xaaxaqdo masquulay dhaxi jirtee dhahay waxyaan ka joojiyay waxaan dhahay farxad qaad cunugiheya ruuha gaajibina wax aqaba kartid ilaahay abuurta ma laha marka waxa dhahay ninka hooyadiisa ma fiirno ee kidib waxa dhahay ilmaheegiya marka waxa dhahay qulku cishtay oo babanaanka inay u bixin dugsigooda qolalkooda inaan ku heesto ee inay isoo gashay waxa dhahay dhahdanaaya maxaa u maleysaa yaa hadda kuwaan aad dhashatay dabadaa aad ka dhashatay daa iga ceshatay yaa ka ani aan dhalay inaaga ceshi kartid maa u maleysaa kaas ayaa soo dhawaa cunugan kaa ceshinayo ma jirto laakiin anaga yani isku dhaadhaceen waa batay inaan waxaan rabaa aan wax yar aan kala maqnaano adi khulaasta almowduuc gabadhii waxay dhahday cidda sidii iskugu taagannahay waxay dhahday jikadeeda xataa waxa isku dayay dhahday meel banaan daarada gees ah inay jikada wax iska karsado waa rafaadey dhahday waa xakarmay ninkaan waxay dhahday guri inuu idijiyo ma ka soo socoto waxa ugu fudayd dhahday guri intuu idiji lahay inuu iska furo waxay dhahday marka intuu guriba idiji lahay ninkaan waxa ugu fudud inuu iska furo marka baa waxa dhahday ninkan guri intuu idiji lahayd waxa iska fuday dhahday inuu ifuro bo ugu fuday dhahday marka abaayo maxaa ugu tan lahayd ani waxaan la walaalay macaani soo dhawaaw yaa ee hadii aan sheekada heerkaas maroosan ahaanteeda ani ka salwa arab waxa kasoo horjeeda boqolkiiba boqol familka zoojka in lisla dego intii banaanka la kala joogo aan isku wanaagsan yahay isku faraxsan yahay isku qanacsan yahay laakiin marba hadee imaato in oo maxaa la dhahaa guriga lisla dego mashaakil badan waa weena imaaneyso ma fahanteen soo ani markaa waxaa dhahaa abaayo hadee basaas ee tahay oo dee adii zoojkaagana dad oo 12 sano isqabaatiin aan dhadee dad haddii soo guursadeen ma tihiin afar caruur ii joogto walaale waxaa dhahay horta gabdho waxa isku miskiinkeena waa qalad afkaaga hadaa ka gaabsatid aan dhahay oo gabdhihii waxaa dhahay xuduud maaragtay iskaga yeeshid uuraa leeyahay inay igu soo booday iraraadsan oo saay waxaas nin joojiyaa ma fahmi saaxiibay gabdhaha horta meel xuduud iskaga yeelaada hooy hooy waayo bo yani wax ma dhihi karno waxa waa gaxana garteeda gar waaye gar daradeedana gar ma fahantay soo dhawaa baa dhaa quruxay waxaa samaysaa dhahay hooyo iskaga dulqaada insha allah maadaama aad dhuhusid ba ani ahaantay waxa ku dhilaada guri iska deg oo diyaarada yeeroso marka
أنا وحنا وحقوله لها أباي بح جوري إسكتك لك بعد ما دوس نكي يقول تاجني هاي إن هدي أنت جوري تجلا إنه إسكان فرق أو فضت وحدا إسكجد القاد جوري جاجا صلي النبي محمد عليه الصلاة والسلام بتصو أذكارته تسبيح ذا صلاة الليل كنت عيسو إنه هرت أدي فمل كان إله برعدني لحدقه هدي إنه قوة إنه إله يعني إله إنه فرج خير خبو قد أهان إنه إله كوفر هنقطع إنه فمل كان إسكو ونكسنات isku fiinaatid mise ha noqoto inoo zoojkaaga Ilaahay ku toosiyo oo gurigan ka guuriyo guri kale ku dijiyo waxaad aanu duceeso waxaan isku dayaa maamadaas yaani ilmaha horta ka cishnaada hay ilmaha ayuu waye waxa rabtaha u sameeyaan inkastoo aan kasoo horjeedo gabar 12 jir inoo guri iska fadhiiso bidoon school laakiin waxa waye hooy hooyo lay waayo dhahay sida ugu dhaadacsi kartid u sasaba kartid waxaan ku dhahay dhulka isku dhigi kartid ma aragtay هذا سكودك هدي أي نقطة أودين ما عرفت جور هرت ودمستان كي سام ودك دي كروم اللي كروم بس اسمه كل خمن هاي هو برصها خادي بح ملاقي كرو سو مركب هذا أبايو إن جور جاب صبر وحواي صبراي ستكي سهلو إن شاء الله وحواي وحقيق قبو فرت قبو إلهي هكوفر إن شاء الله سو أنا إنت هسا كل تليي إني جورج إسكا دقتو إني إسكا تسبيح ستو أذكار تي صلي جنبي قبض ستو وحاكو ده صلاة الليل وصوكا عدا هدو عيسو صلاة دو حدو كدو عيسو مرو ولي بسجود كدو عيسو إنو إله أديف أمل كان برعدني راح ديقو مسيناها بطا يعني قد أهم بإلهي إنو فرج قير قبو كوفرو إن شاء الله ماشا دونتا هذا بتاعنا إلهي بو كدو عيسو فرج قير قبو كوفرو إسا ده هاي إيهنك محا أباي ولصوة لهذا هداها لها نلسو gartiin fiidiga aad iyo aad aan iga mahadcelinaa like tii share tii commentiga hanaga ilaawin xogaan iyo jeclahay ma salaama